دكتور علي باب كلي سيدي اوني كوار هاي نو وين ان شيغا ان حالي ادي كلي بنانكا بري دي جيغنا كلي دبكي او ريد سويدن هاي كين غورمدين او هوتيل كا او ديبن ارنتاس او حد دكتور ام اندور ان شيغ ماكي جير والله ان اري فرون اي واي اي تي تو واي دواسدا يعني حد دكتور ام اندور ان شيغ واي ان ولي يعني بكتي كتي الف ماي دبادي او يعني وجيت دبلك هايتي اديغو تاسي انتاليا او بتقادا اي صبيه ولي بو taas oo i qasabti yani ee qadiyada yani ee la sheegi oo cilwaanka ahay daraadii qoy hasa ahate ee balanta u lahayd maayte batti shirka alif maayga dabada kibid ee yani ee jaaliyada oo yurub isku fooyti dabaanti inuu yani warbixin siino ee aniga balansadi ee markii dareeradi ani yani meel hool isku hool to point dabaanti way tii ee in yani dad mas'uuliyiin hore ahay iyo dad mas'uuliyiin hadda ah ila meeci oo u soo shaqay qabliyo jaaliyada arinta warbixiyay oo ra'y iswaydaarsada ahaytay arinta uu ka hadlayay in ma ahaytay ee badduba doorasho soo dhawta maayniin tanke xildhibaanada popular dad inuu u baaq abdigni odiyaasha in yani hoggaan madda badbaadiyo faro ila doorado mowduuc uu rabbi toobid uu rabbi ila ka hadalna taas ahay hadii yani meeci inta deploy mas'uuliyadii hore iyo mas'uuliyiinta hadda yani xilka haayo ee meeshaan ka fooyeen ee waxaana taabriyal sahal dabiyo ee taabra bal ambaahan adi soo roobti waxay dadka ugu baaq rabbi inaan dirno dadka ugu walaal oo la hadalaan oo baaq aan diraado dadka tii la fadhiya ma ah ee xil dibaalo soo fadal dadkii odayaasha way marka ee hadii taabirdi uu dabino baaqaydu sii tiyaari way adi goobii badani arba ka fayda hayaa taa intii daraadey buuxan tii lahayd ani iska baheer hadii adi soo bihi dareeradii dabaantii soo batay ee bees hadda waa dhibaato oo ka dhigti in ay sheegay bacdi bii ana soo bihi in yani gacan qaad hadda bees ka dhigay oo ii sheegay hadda hadda bati oo oo habiibti oo hotel tii isheeri hotel tii habiib oo dadkii isheeri oo tabeen aan qolkay gal oo baagi waxa uu qolkii ba furan boo haayo waxa uu leeyahay qolkan balka jira wal idaari iyo ma jira qolka aniga bati idaariya ee walkan tali way alaabta hadii tintaal tii haddii siyaasada ay u sameen nimo way haddii bugi baabuurta iyo yaali baan ii sheegay wayteen waxaana best for the best of the ka baxad way tii aan hadda best baa yar hotel wal isheeri wal ijaari arina bashin ki ijaaran dadkii tii ijaari oo isheeri iyo la best game wasada alaar markii sharci way aan baarti allan soo qaadan soo baxas waro meelna ba ka saaw marka habiintii salaatada iska bari taraabta mudhi oo yaani waaga bari meeshii buu qadiye ee buriisul tagay wal dii waxa ay aan buriisul tagay ani masirki ijaare adii doogii oo qeyrataa oo deeti doogii bagaalada boros tagas gaari ilaa iyo tubori iswidan tagas ka faafi jaaliyadii waa fudgal beed alxamdulillahi rabbil caalamiin bakii magaa isoo dheegay oo isoo gurbadeen waliba yacni qolooyin warbaahinta Southern Media iyo Amandore iyo Baydhowa News and News 24 Southern Media iyo halka socod iyo jiri iyo wadradii waxayna taa soo biyeen yani sabti Facebook oo la hadalay social media dadkii la hadalay kul in soo gurmadii wallahi yani masha Allah tabaarak taala labaatan baabuur fooyti haddu isoo galbi aroos amal masha Allah taala labaatan baabuur li soo galbi hadda gabadhto gabartay ee wabeesada iyo bisheen hoogta soo dib oo yani sabti ee jaaliyada propaganda bed wadanka Sweden iyo bagaal iyo tuboril daaw bestly socialist ee hadda waxa waa adigoo sharaf leh aroos abal ii soo galbi ila fadaaniinti kulli yani jaaliyadii aroos abal ii dambar hoogi in cali kulli sidoo nala socono dadkan kulli u yii waay dadkii ka cazuumi oo tigidka kiin ka diri magaalada London oo Sweden uu ka sheeni ee dhaha korne marka maadaama shalay shirkii adi galabti adi hor suurinta dartii walaal ii soo biyo hayda korne siyaasi doon horta haba talaabe yani bartiin fooydi shirkii yani ujeedadii iyo cilwaantii shirkal al fooyi meesha mayalne ee adi markaas la doob bilaa ee sidkeen oo uu alfoyn oo li soo barti qaadi oo umad dadan yani ilaa Switzerland ilaa iyo Norway ilaa iyo Denmark laga fooyi waxaas ahaayeen yani horumarinta iyo qoraalka afka Soomaaliga maayiga in yani la ka heshiyo baad la qoraal badan jiraan ee meeshii waxaas baaqdaasay in ujeedadii la fooyi iyo mowduuca meeshii yani barnaamij siyaasi ma islahayne barnaamijka meesha barki fooyi waxaas ahaayeen barnaamij NGO ee oo la dhahaa sahal macalin ciise foundation
أنا روح سري وحده يعني ما يهو أنا إيدو يعني تعسي إنساله ولا ولا أنا صوب به أو يعني أو أنا صهوره وهاي وهاي هاي تأدي قضية دم الحمد لله ماشي يعني موضوعي أنا فاينه موجودان سوى الأجرة أنا يوقف صحدا لي على سري إياه شركي دم أنا الجالية دا يوروب فويت أنا بديك تكسيل هاي الأدوبي بتكاس يعني دوغ على إياه يفرانين يا جبران يعني بهجة عبد علي يعني آدي آد ألمتي يعني إذا بيشي روك نتي يعني على باب بس بلقب صدر فرو إذا بيشي روك يعني صار العكس صار صار طلنا كتير يعني لمن كميشي شارين ثلاثة إلى حد لو قبضوا هاي الأردن سدد يدا ولي بفصل عبد الله محمد نور خير الله هسيه بفصل عبد الله محمد نور أطول جير إلى سو حريري أو إلى قيب سدي يعني هرب إلى يهدى يعني دماغ سدي يعني كفني واي أو إلى سو قيب سدي وصل المهد عليه وحكوا المهد عليه والباهين تدار فيد ميديا أو إلى يعني البتي صديقتي يعني دماغ صديقتي أو إلى سو حريري يلا أدي هذا الصوت واي وأنا المهد عليه تمنان ورياش الفنانين جارية يعني غير يوروب جار أهار جارية غير سويدن أدي أدرن كبات عليه دكتور علي عبد الباب أدي أدي أغماء سنتك